دو باهن ميلا بدنو بيمرنا له او باهن ان لغليو باب كالفرتس بدن اما بوكس كالفرتس انت اسبوع هو باهنت ان لا شقيو مشروع دسمها جيتك اسكو خيدا عاصمه سومالي لان هرغيسه يا ديغانك جيد ديبلي او دعادين عوقويه مغالده هرغيسه واي مدبه هاوشيسه ودو هايدة هرمارين تودوين كسومالي لاني مقعيد لاسو قابيو RDA ايا وچي كميدا وچيادا دسمها مشروع عاني سيحاولي له اسعدا وقتي غانا جيد كانو كميدا جيدات كبادن ايا هايدو كرديسيسو قودهان بادالكا ايا احميد مهيمد بالاران اوله اسكو سعود كايا كوبا عردقان دقالي ايا دالكا لماركاسينا جيد كانو هرسيد كيسو مهيم ايا هاي وقتي غان سومالي لان انجينير عبد الرحمن اسماعيل حسن او لوغرون اوغي هاي دقا عدو كميد انجينير دا وكالة دا احنا مدحا مشروع عاقية ديبلي او كو قد اجرا هاول ماد ميد كيسا شاقو اي مشروع عاني ايا كور بحيي شاقة دا عروسي مدوين كي ودن بيي كسو دا جيد كان هل كان انتاقنا اي وحوي وددن ووددسكو حدا قيد ديبلي ايو هرقيسا waxaa gacanta ku haysta oo shaqo ka wada wakaaladda horumarinta wadooyinka isla halkan aan taaganayna waa pipe culvert kan waxa lagu tala galay maadaama dhulkan ay yahay buuraley ama dhul biyaha ma taqana ay u baahan tahay in meel laga wada saaro mar hadii wadan la marinayo pipe culvert ayaa loo sameeyay pipe culvert kan waa saddex xabo waxa lagu tala galay in biyaha marka soo ururiyo ay ka wada baxaan maadaama meesha ay tahay burley runtii shaqadan ay wakaaladda horumarinta wadooyinka meesha ka hayso waa shaqo ballaaran waxa degan kam ay wakaaladdu leedahay oo isagu shaqada gacanta ku haya waxaanu qabtaa shaqadiisa maalinlaha oo isagoo ararkaawada hore u dhameeyey oo ararkaawadii wada la dhigay ay hore uga dhammaatay oo isku xidhan tahay geed deeble iyo hargeysa ararkaawa ahaan laakiin daamurkiina aan sugino daamurka loo soo wado marka shaqahan ararkaawa intii loogu talagalay ka dhammaatay waxa kaloo dhiman pipe culvertska wajahadii dhagaxii ayaa dhiman dhagaxiina waa shaqada soo socota insha allah la qaban doono haddii ay ka dhigo injineer cabdiraxmaan ismaaciil dhagacade waxa uu sidoo kale ka hadlay halka ay marayaan dhismayaasha goobaha biyomareennada ah ee ay ku hawlan yihiin shaqaalaha kala duwan ee wakaaladdu isagoo arrimahaasi faahfaahinaya xilli aanu ku booqanay goobta wadada ee xilliga dhismuhu ka socdo ayaa tibaaxay waa wado u baahan meelo badan oo biyomarano leh oo u baahan in la geliyo pipe culverts badan ama bogus culverts intaasiba waxay wada baahantahay in laga shaqeeyo oo dib loo geliyo laakiin intan iminka gacanta ku hayna waxa weeye pipe culvertkan oo aanu gelinay saddex xabo uu ka dhinaa saddexdan xabo ama gelinta pipe culvertkan waxaan bilownay iminka wiig iyo waxoogaa ka hor maanta waa naga gebagabo waana dhammaystiran tahay biyihiina si fiican bay uga tallaabayaan pipekan waxyaabahu taray waxaa ka mid a wadadan u taray waxa weeye meeshu maadaama ay doox tahay biyaha si fiican buu u dhaafinayaa wadada biyo saar fiican buu ka sameynayaa waana saddex xabo saddexdaa xabo maadaama meeshu doox weyn tahay saddexdaa xabaanu gelinay si fiicanna waa inoogu dhammaatay shaqadaas waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa oon bogaadinayaa shaqaalahan oo ah shaqaalihii wakaaladda horumarinta wadooyinka shaqaalahan waa shaqaalo heegana oo heegan u ah shaqada ay qabanayaan ee ay u hayaan wakaaladda horumarinta wadooyinka hirgelinta mashruucan ayaa wax weyn ka tari doona kobaca dhaqan dhaqaale ee dalka maadaama uu yahay jid isku xidhaya deegaamo hodan ku ah wax soo saarka caasimadda Hargeysa.